السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناغسنا هالكني وتلفزيون كارتيان سعد أفريقيا ده بروحة المامسة أفرت قلم نمو كسر وهذا ورك قلم نمو تلفزيون كهذا بدأت كداون دون تانا وحا كم دا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي قيري أي وحا وكون كل قاتم قال هذا مقدشو قنع ستة الصومالية ده كل رقم مقدشو وحين كود هاللين أهمية دايل هذا هيكرو قاضي دا دخلي قد دلك يسدو كلا إن دلك لما القشتو رئيس الوزراء حسن علي قيري هيا مركاسي وحا وكسو قري برتي ست تويترك إن مركاسي قنع ستة الصومالية لوغا بهن هاي إني سرا وقاضان سيدي أيو مالغشان لهايين دالكودا قرال كان أيا وحا ومركاسي وقرنا السيداتان وحان كلان حق وريسي أها ألاية شايقنا عصدتادا دالكا وحان كاودا هذلني مهيمدا يؤدرا قروغا سيدي مركاسي أيو لجان قادي لهايين مالغشيغا شركدها عالميغا أها دالكا كسو وجهان كدب حقيجنتا هملوينكا توبتا هرمرينتا دقالها دالكا wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan maxamed abdii xayir maareey ayaa waxa uu kulanka kadib waxa uu la hadlay warfaafinta waxana hadaladiisa kamid aha wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa casho sharaf u sameeyay ganacsiga waaweyn iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed isagoo uga jeeday inuu markaa ugu horeeyso uga warbixiyo dalkooda Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ku jira kobaca dawladnimada ee dalka ku jira kobaca abniga ee dalka ku jira marka maadaama sanad dhamaaday ra'iisul wasaaruhuna toddobaadyadii la soo dhaafay ku mashquulsanaa dhameystirka qorshaha dawladda 2019-2020 ayuu caawa fursad wuxuu siiyay ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawli leh u koro markaasi kabaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarka dhaqaale ee iman doona aaminada dawlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dawladnimadeedii inay xoogaysatay isla markaana ay maalgashi u iman doonaan dalka ayuu warbixin ka siiyay ra'iisul wasaaraha debriyaha dambe sida intaas sida ra'iisul wasaaruhu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliya dalka Soomaaliya dawladnimadiisii way xoogaysatay inkastoo aanan diidaynin in weli hawl dhiman tahay haddana aad bay u xoogaysatay gaar ahaan xagga systemka xagga qorshaha xagga dawlad wanaagga xagga aaminaadda dawladdu inay dawlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogaysatay marka dalka waxa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan maragtay maalgashi iyo lacag ay dalka ku maalgashadaan marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan la lahayn ganacsato dhowr iyo masaari ah ayaanu la lahayn wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kambani oo waaweyn ay ahayd waqti ka horna saasoo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baan u qabanay maragtay business forum Soomaalida iyo ganacsada Talyaaniga ganacsada Finland ganacsada masaarida marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo marka oo maalgashadayaal imaanaya ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka bilaabeen ururinta mootooyinka laba lugoodyada waxayna markaasi kaxayaasha mootooyinka lagu wargeliyay inay tagaan xarunta dambi baarista ee CID-da sida warbixintan uu ku soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur ciidamada amniga dawladda Soomaaliya ayaa saaka howlgallo ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir waxaana ay ku soo qabqabteen mootooyinka labada lugood ee loo yaqaan moto Falcon talisyada saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir ayaa la isugu geeyay waxaana dadkii lahaa loo sheegay inay iska xaadiriyaan xarunta dambi baarista CID si faro baaris ah loo qaado kaxayaasha mootooyinkan oo isugu jiray dhalinyaro iyo dad waaweyn ayaa RTN TV la hadlay waxayna inoo sheegeen in dhacdadani ay saameysay maadaama ay hakad gelisay shaqooyinkooda walaahi aniga xaalay 3 saac mar waxaa lagu qabtay isgooyska dabka anigoo mootada meesha la soo maraa qori lagu qabtay sidii li soo wadeena saldhiga la keenay sharciyadan haysan oo aad ku wadaato walaahi mootada sharci weyn leedahay laakiin ayaga waxay dhahay mid sharci leh mid aan sharci lahayn kulli inaan qabanaa amar ku qabnaa marka adiga 5 saac baraa li dameentay waxaan nagu yireen aroortii 2 saac amal ninkii yimaado xooliis wuu helayaa markaan imaanina waxaan dhahaynaay nin walba albaabka naaga deg camalena dheheen marka ilaa hadda ma naqaan siday wax u socdaan yaa la xiriirtay marka meeshii maartay
والله قف على حرير المال كل تعيدا كماش الجوع ومسؤال ويدين وحين نقولين أنا جا أمر مقبل عمل حالا وهم كل تكنيس واحد يلا بس عمل هنا محيين إلينا والله أنا في السمي قانا النهاية وتدي إذا ميلو البان وبعد ونكتيك جري ساكن وحال نقض قف أو معنا موتنا أنا سنين وحين ميلا إجيران شقنا ما أذكره عرورنا بيجوك تا بيلو على جربا مركو ما أقان أنا نفتي مسكح ذي ما نسيت إيتا إلى هدو الله يا بنا سوفت الله بدي لعدنا عن هذا الله شق من هذا مسحولي قال مو إمارة والله يا مرك هدير مرك سليق عن جوجا بحيق أنا يلا نكون جوينا إن شاء الله ساك أرورتي هوري أنا شق عرر معنا أيا ود وابري وحالي وقبتي جوز كتبك وحلا الوحي معنا هدلي وقبت المشير كري صباح يا ليه داي مهاجر مركان دهنا أبني أيا كرة وعلي ده وعلي سو ود مركا وصلق لي كان وحرى عليه ده موتدي أنت وحري مركا إلا هاد المركا وشيء لا هاي مركا معنا وعليه هاستو وان معنا هاد بدن أيانا أنا وقش قيس جري موتدي أنا فيرول أيانا وقش قيس جري ماك معنا هاي أبا أي بهان أو معنا وايلة صباح والبا معنا وقش قيس تعمل والبا مركا ما أنت مال أو معنا أو واحد عن شيء عن بالآية معنا موتدي معنا شقوين أنك تيجي جري أيا معنا ليه قبضة saraakiisha taliska ciidanka oo aan xiriir la sameeyay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahiyaan sababta loo ururiyay mootooyinkan waxaana sheegay in ay tahay amar ka soo baxay taliska guud isla markaana aysan amar u haysan inay ka hadlaan haajira duqadir RTN TV muqdisho adbu maasan yahay wariyaha haajira abduqadir nuur oo nala socodsiinayay warbixintaasi baraf xoogan iyo dabeylo ayaa waxay ka soconayaan qayb ka mid ah wadamada Yurub si gaar ah wadanka Sweden sida warbixintan uu ku soo diray wariyaha halkaas inooga soo warama Cabdi Samad Shibin oo dabeylo iyo baraf saaida ayaa ka daay meelo badan oo ka tirsan wadanka Sweden sanadka 2019 ka bisha January ayay si weyn saameyn weyn ugu yeesheen baraf kan saaidka meelo badan oo caalamka ka mid ah wadanka Mareykanka ayaa si weyn looga dareemay iyadoo iskuulada iyo barkaasi si weyn markaasi saameyn weyn ugu yeeshay gudahaanba meelo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka ee iskuulada albaabada loo laabay kadib qabow daran iyo baraf aad saaida sidoo kale wadanka Ingiriiska ayaa si weyn sidoo kale ay saameyn weyn ugu yeelatay sanadkan barafkan xoog badan ee ka daaya meelo badan oo wadanka Yurub sidoo kale iskuulo badan xiray oo baraf iyo qabow daraadi loo xiray gudahaan wadanka Sweden ayuu si weyn uga daayaa barafkan xoogan oo si weyn oo markaasi uga daayaa iyadoo oo ruuhaantii uu cabir weyn uu ku yimid sanadka isla markaana uu ka duwan yahay sanadii hore waqooyiga wadanka Sweden ayaa si weyn oo barafkan saameyn weyn ugu yeeshay isaga oo gaaray qabowga saaidka 9 iyo 30 ilaa 40 meelaha qaarkood barafkan ayaa waxa uu wataa sida arkaysan dabeylo xoogan iyo waliba baraf saaida iyo qabow saaida oo markaasi saameyn weyn ku yeeshay socodka gaadiidka iyo dadka hay'adaha markaasi ku shaqalay arrimaha wadooyinka ayaa si weyn uga dayranaya gaadiidka in ay taxadar weyn sameeyaan oo aysan markaas iska ilaaliyaan barafkan iyo qabowga iyo dabeylaha saaidka Cabdiseed Maxamuud Saciid RTN TV Sweden gudaanintaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii galabnimo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi anigoo intisaar Saalax Hussein ayaa warka idin la socodsiinayay wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe ee caawa hadii Allah awood leh oo galaado inta ka horeysana nabadgelyo.